weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa noqonaya kii ugu waqtiga dheeraa marka loo eego weerarada ay ka geystaan hoteelada ku yaala caasimadda Muqdisho laga soo bilaabo sanadkii 2016 oo weerar ay ku qaadeen hoteelka Ambassador ee Muqdisho halkaas oo uu weerarka ka socday uu qaatay 12 saacadood. Sanadkan 2022 ayuu noqonayaa weerarkii ugu waqtiga dheeraa ee qaatay ku dhawaad 30 saacadood oo ka dhacay gudaha hoteelka Xayaat Muqdisho oo weeraro noocan oo kala ugu dambeysay sanadkii 2021 koodii Febraayo weerarkii lagu qaaday hoteelka Afrika halkaas oo lagu dilay dad badan oo magac ku lahaa bulshada dhexdeeda balse weerarkii ugu dambeeyay hoteelka Xayaat ee Muqdisho ayaa noqonaya kii ugu saameynta badnaa marka loo barbar dhigo weeraradii kale ee caasimadda ka dhacay. Laba habeen ka hor weerarkii hotel Xayaat ee Muqdisho ka dhacay ayaa dad badani waxay iska weydiinayaan sababta keentay habacsanaanta dhanka amniga iyo in saacado badan weerarkaasi uu qaato. Hoteelka weerarka ka dhacay waxaa ka agdhow bar control oo laga ilaaliyo aeroboortka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaa jira laba wado oo kale oo hoteelka soo gasha oo mid ka mid ah ay ka timaado dhanka CID-da. Amniga guud ee caasimadda ayaan weli saldhigan wixii ka dambeeyay isbeddelkii ku dhacay hoggaanka ugu sarreeya dalka. Khubarada dhanka amniga ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ay tahay in saraakiisha ugu sarreeya amniga dalka oo aan qabin kalsooni badan ay ku sii shaqayn karaan iyagoo markastaba filanaya in xilka qaadis lagu sameynayo. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa horey waxa uu sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto amniga dalka balse marka loo eego weerarkii dhacay ee saacadaha badan qaatay waxay u muuqanaysaa in weli xil adag dowladdan aysan iska saarin amniga guud ee Muqdisho. balse dowlad kasta oo timaada in xilka qaadis ay samayso wax aan ahayn lagama arko oo ma jiro isla xisaabtan dhaba waana sababta keentay ayay leeyihiin dadka amniga falanqeeya habacsanaanta dhanka amniga ee mar walba la arko. Maalmaha iyo saacadaha soo aadan ayaa la filan karaa in xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabisba lagu sameeyo saraakiisha ugu sarreysa hoggaanka amniga dalka balse su'aasha la isweydiinayo ayaa ah haddiiba qof lagu bedelayo amniga dalka muxuu ka bedeli karaa? Maxamed Cabdi Xasan SMS Somali TV Muqdisho. soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow welcome Carwo Khayraat waxaa idin keenay jiifafkii ugu dambeeyay ee Carwo Khayraat. Khayraat waa wax walba waad ka helaysaa. Welcome Khayraat Furniture. Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo qalabka yaala halkaas quruxda iyo tayadooda qiimo aad ku farxayso Khayraat baad ka heshaa. qalanjadaada dhexgee qadiyo koob iyo roog wax kasto qol la keeno Khayraat waa ku diyaar. qalabaynta xafiiska hadda waa qalabaynta xafiiska sharaxaada qudheeda Khayraat baa ugu sarreysa. gabadhii qiimo sareyso halka ay ku qanacayso Khayraat weeye ninkoo qulqul oo hadda gaar Khayraat waa ballanteena. macmiil ku soo dhawow xarunta dhexe ee Khayraat Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.